رئيس وزراء حكومة فدرالك سومالي حمسة عبدي بري هيا مانتا شركة دومية شركة تضبالها إقلها وسيرة حكومة فدرالك سومالي كاسي ولقو أنسحية هندسة شرعية ديال دورة إقلها وسيرة أيام ميل مريي لبا هندسة شرعية أو كلا هندسة شرعية كا دفاعه دحية دولة سومالية يا كينيا هي هندسة شرعية كايس دافسكا ديرجلينتا هي دوريستا مالغاشيكا سومالية iyay soo tagay maraadka carabta sidoo kale golaha ayaa ansixiyay hindisa sharciyeed ka tacliinta sare ee qaranka siyaasadda dawladda barayaasha sare ee Soomaalida iyo xeer nidaamiyaha qiimeynta saameynta deegaanka sida lagu yiri war ka soo baxay xafiiska wasiirka koobaad ee xukuumadda Soomaaliya shirka ayaa wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxaa looga dhageystay warbixin ku saabsan duufaanada la saadaalinayo inay ka dhici karaan qaybo ka mid ah gobolada dalka sidii loogu diyaar garoobi lahaa dadkana looga wacyigelin lahaa Bishra Cali Nadiir wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA magaalada Muqdisho